waxaan aad iyo aad ugu farxsanahay maanta inaan madaxweynaha yagii jamhuuriyadda soomaaliya ku soo dhownay aeroboorka oo guulo fara badan soo hooyay ilaahay waxaan ka baryayaa intaay in kasii badan inuu sameeyo bismillahi raxmaan raxiim alxamdulilah maanta farxad iyo shucuurta yadaa kacsan madaxweynaha yagii geesiga ahaa haliyeyga ahaa maanta ayaa noo soo degay isagoo guulo qarankaas oo soo hooyay waxaan leeyahay farmaajo madaxweyne muuse biixi waa ninkii kabaha dacaska ah uga xaysiyaad barre fiila soomaaliya waxaa daad ka daba xari weydo raggii way joogaan may dhiman qarannimada soomaalila waa muqadis waxaan leenahay madaxweynaha soo dhaway madaxweynaha gini waxaanu leenahay hambalyo sida aad noo soo dhawaysaan kuu soo dhawayna inaanu kugu sara kacaynaa saad noogu sara kacday waxaanu leenahay cadowga soomaalilana dhoon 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 ayaanu bismillaahi raxmaan raxiim maanta waxaan soo dhawaynaa madaxweynihii jamhuuriyadda soomaalilan oo ka yimi gini oo soo hooyay